bishii August 2017 dhul soo go'ay iyo dhiiqo wada socda ayaa burburiyay dalka SIERRA-LEONE waxaana ku dhintay dad ka badan 1,000 qof. Dhulkan dhiigga dagaalka sokeeye uu ku daatay dalkan cudurkii Ebola uu halakeeyay ayaa haddana waxa u sii raacay masiibo kale oo ay sababtay isbedel ku yimid cimilada. Dalkan musuqmaasuqa iyo gaajadu daashaday sanadadii u dambeeyay waxa cirka isku sii shareerayay masiibooyinka iyo dhibaatada isbedelka cimiladu ay sababtay. Meelo ay ka dhaceen dabaylo, meelo ay ku dhufteen abaaro, dad iyo duunyaba halakeeyay, iyo meelo roobab aan hore loo arag ay ka da'een oo dhul badan kala jaray. Cimilada adag ee cusub caadi ayay ka noqotay, mana jirto meel ka daran oo sidan oo kale ay u saamaysay wadamada soo koraya laga bilaabo Bangladesh ilaa Peru, SIERRA-LEONE iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Roobabka rikoodhka taariikhda jabiyay ayaa sababay daadad burbur ba'an geystay oo soo rogay dhul badan iyo dhiiqo fara badan. Waxaa ka mid ah dhulka soo go'ay ee dalka SIERRA-LEONE oo dhacay bishii August 2017 oo noqday kii ugu dhimashada badnaa oo in ka badan 1,000 qof ay ku dhinteen ama lala yahayba meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Balse dhammaan masiibooyinkii la arkayay waxa ugu badan tan ay sababtay isbedelka ku yimid cimilada adduunku. Haddaba waxa aynu baadhaynaa waxyaabaha sababay in uu soo go'o dhulka dalka SIERRA-LEONE iyo in la isweydiiyo waxa ay ka baran karaan iyo waxa mustaqbalku uu noqon doono wadamada kale haddii ay wiiqanto awood wax lagaga qabanayo. Subaxnimadii bishii August 14 2017 kadib maalmo ay da'ayeen roobab culisi dhinaca buuraha Sugar Mountain ee caasimada Freetown ee dalka SIERRA-LEONE ayaa soo dumiyay buurahaasi, waxaana mar qura soo dhaqaaqay dhoobada, dhagaxaanta iyo dhirta, waxaanay dumiyeen 300 oo guri, waxaana ku dhintay in ka badan 1,000 qof. These are most deadly devastation. We had a war that killed over 100,000 or by whatever estimate. Kani waa khasaarihii ugu dhimashada badnaa ee dhulku soo go'ay oo dilay 1,000 qof iyo wax kasta oo khasaaruhu yahayba. Intii dagaaladu ay dalka ka socday maalin qura may dhimanin 1,000 qof sidan oo kale. Waxaanu maqlaynay cod weyn oo imanayay sidan oo kale. Waan qaylinayay, waxaanu qaylinayay qoyskayaga sababtoo ah dad ayaa xaggan naga joogay, walaalkay ayaa caawiyay, balse hadda waa u dhintay, mana jiro qof aniga caawinaya. 6 toddobaad markii ay roobabku dhammaadeen, dadku waxay sii wataan noloshooda caadiga ah, balse qofna kamuu fikirayn in roobab sidan u culisi ay da'ayaan oo ay sababayaan masiibadan aadka u daran. Waxaana marka taariikhda dib loogu laabto ay dadka deegaanka wax ka yaqaana iyo kuwa nashqadaha sameeya ay dawladda ugu baaqayeen inay wax ka qabato dhismayaasha sida qorshe la'aanta ah u socda ee caasimada Freetown ku fidaya iyo waxyeelada loo geystay deegaanka gaar ahaana dhulkii kaymaha ahaa oo la jaray. Dadkii dagaalka ka qaxay markii ay soo noqdeen waxa loo baahday dhul ay dadku degaan, taasina waa sababta keentay dhulkan go'aya. Digniinuhu way soo baxayaan balse qofna ma dhageysanayo. Halkan aan taaganahay waa seeskii guri, qofna ma oga inta qof ee ku aasan dhoobada ee xabaasha ay u noqotay. In ka badan 10 ayaa si xisaab la'aan ah ugu dhintay dhulkan soo dumay, waxaanay ku aasmeen xilli ay hurdeen. Markii ay ku dhufteen daadad xoog leh ayaa gebi ahaanba ay qaadeen guryihii halkan ku yaalay, waxaana dhagxaantu iyaga oo ka soo duulaya buuraha ay ku soo dhacayeen gidaarada guryaha. Waxaan halkan kula kulmay Maaliki, waxaanu i tusay halkii gurigiisu uu mar ahaa ee uu ka taagnaa. Waxaan waayay dhammaanba qoyskayga, anigu maxaan u raaci waayay? Halkaasi waa halkii gurigayaga uu ku yaalay, halkaasi waa halkii aan kaga tegay qoyskayga. Subaxii markii qoyskayagu ay soo tooseen ee aan maydhay, ee aan u baxay si aan u soo tukado, ee aan la fadhiistay si aan ula quraacdo carruurtayada, ee aan u yeedhay daily, ee aan u sheegay inuu tukado,
ee ugu yidhi haye waxaan ku idhi si dhaqsaa ayaan u soo noqonayaa kadibna waxaan fuulay gaadhiga. intaa kadib maalikii waxa uu ku yidhi carruurtiisii nabadgelyo daniyel ismaaciil iyo faadumo iyo xaaskiisii xaawa kadibna waxa uu tegay shaqadii. waxyar kadib ninkii uu u shaqaynayey ayaa la soo hadlay oo u sheegay in dhammaan dadkii uu qaaday daadadka iyo dhulka soo go'ay. waxaan ku soo cararay halkii qoyskaygaan kaga tegey meeshiiba kumaan arag gurigayagii iyo ciddii oo dhan dhirtii meeshii ayay ka baxday. wax kasta way isdhalan rogeen. waxaan isku dayey inaan u cararo dhinaca dhoobada balse waa lay qabtay oo dib ayaa lay qabtay. waxaanuu waayey dhammaan qoyskiisii oo dhan balse hal qof ayaa u badbaaday. waxaan telefoonka kala hadlay kantool hosbitaal waxaana ii sheegeen in dheeli uu nool yahay. manaan rumaysan ayaga. ma garanayo sida u badbaaday balse ilaahay ayaan u mahadnaqayaa. waa taariikhdayda. waa waxa aan haysto markii ay dhammaan iga tageen. miyaad u sheegtay daniyel in qoyska intii kale ay dhimatay? maya uma sheegin. waxaan doonayey inaan arko waxa uu weydiiyey hooyadii walaashii iyo walaalkii balse ma ogi inay dhinteen. waxaan ka cabsaday inuu dareemo xanuun haddii aan u sheegay oo ay qalbijab ku keento.